waagaag daawadayaal waxaan ku suganahay aagga xeebta liido ee magaalada muqdisho agagaarka hoteelka ilayt oo uu galabta casir liiqii ka dhacay weerar ururka al-shabaab ay ku soo qaadeen baabuur walxaha qaraxa lagu soo raray ayaa marka hore hoteelka lagu weeraray dabadeedna waxaa galay koox hubaysan oo markaasi hoteelka gudihiisa ilaa iminka ka dagaalamaya dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta oo hoteelka dadkii ku sugnaa soo gaadhay waxaana ilaa iminka hadda halkan nagala hadlaya ka socota dhabarkayga dambe oo uu hoteelka ku yaalla weerar toos ah oo ay markaasi israsaaseen toos oo is adeegsanayaan ciidamada dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee ciidanka hay-adaha nabadgelyada soomaaliya iyo ururka al-shabaab xubno ka mid ah oo ku jira gudaha hoteelka ilayt waxaana la ii sheegay in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay khasaaraha ka jira halkan iga dambaysa ee hoteelka ilayt ee ku yaalla xeebta liido ee magaalada muqdisho sawir guud haddaan ka bixiyo hoteelka ilayt waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr dabaq afar dabaq oo kale ayuu ka kooban yahay xeebta liido ayuu saaran yahay waa hoteelka marka loo eego hoteelada kale ee magaalada muqdisho ku yaalla midka ugu muuqaalka wanaagsan ee ku yaalla xeebta liido ee magaalada muqdisho galabta shanta iyo barkii saacadda markay ahayd ayaa koox hubaysan oo marka hore baabuur lagu soo raray walxaha qarxa waxa ay ku weerareen hoteelka ilaa iminka waxaa jirta khasaare kala duwan oo soo gaadhay dadka ku sugnaa hoteelka oo ay ku jireen xubno ka mid ah bulshada soomaalida oo si gaara loo yaqaanay suxufiyiin iyo wasiiro dowlad ka tirsan maamul kala duwan oo hay-adaha dowladda soomaaliya u shaqeeya oo markaasi hoteelka ku go'doomay ciidanka ammaanka dowladda ayaa ku dadaalaya dhowr mar oo aan halkan ku aragnay dad meydad ayaa jira sida lana sheegay dhaawacyo kala duwan oo kooxaha gurmadka degdega ay halkan ka soo qaadeen oo jidka lasoo marsiiyey oo loo qaaday cisbitaalada magaalada muqdisho ayaan indhaheenna ku aragnay hoteelka ilayt caawa waxa ka jira waa xaalad u adag ciidanka ammaanka dowladda iyo iminkana waxaa noola xaqiijiyey inay jiraan dhaawacyo iyo dhimasho sida idin muuqata kooxaha gurmadka dowladda hoose ee gobolka banaadir waxa ay wadaan gurmadyo degdeg ah oo ay dadka ku badbaadinayaan waxaan idin soo gudbin doonaa hadba xaaladda meesha ay marto laakiin jawiga hay-adaha amniga waxay noo sheegeen in sidii hore uu ka wanaagsan yahay oo uu deggan yahay wixii warar ay ku soo kordha telefishinka universal ayaad kala socon doontaan oo aan idinkaga soo tabin doonaa xabadda weli waa ay dhacaysaa hoteelka ilayt waa ay ka dul dhacaysaa gudihiisa waxaana saaran ciidamada amniga oo markaasi isku dayaya inay soo badbaadiyaan dadka halkaasi ku go'doonsan ka soo qaadina xubno ka mid ah ayaa weli dagaalamaya bambooyinka iyo qoryaha gacanta laga maqlaya xogaha iyo warbixinada ku saabsanna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa telefishinka universal waad mahadsantihin